سمالي انفذي كوغوي هونتا يير يير سمالي انفذي كوغوي هونتا هي يقلع الكيان بذا حليو نغو دوليو كي يكو يوتو اولاد يا فتنة كي بسولا يورر ما يحيي حسن لذا يبردون وذا يما يوغا يمعر حنان لي قضحيا ذدا قريقا نويالي يمعر حنان لي قضحيا ذدا قريقا نويالي يا بي محاكورا يعب نغادو اليرسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمنتي ومدى الصومالية مركز سوء التوكتان بو أسلو الظاهر أسلو سعودة أسلو الدون والرواء inuu soo gudbiyo waxa uu isleeyahay talow armaymaanka ummadda soomaaliyeed ka maqan yihiin. anigoo kaashanaya da'deyda iyo daacaddeyda ayaan waxaan jeclahay in aan ka duulo cidlo aanna u duulo danta guud ee dalkayga hooyo iyo dadkayga soomaaliyeed iyo diintayda islaamka aniga oo xoojinaya aanna ku dul dego geedka muuqa weyn leh ee soomaaliyeed ee ku yaala cariga soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo geedka maanka deeqa. Aan doonayaa inaad ila duusho igulana degto geedkaas dushiisa oo aad ka soo gudubto qabyaalad iyo qof taageer si aynu isla fahanno xaqiiqda iyo waaqica saxda ah iyo waxa jira waxa naga qaldan iyo waxa noo saxan. Ka dhig maankaaga xor, noqo qof dhamays ah oo aan kala dhimanayn oo aysan qayb qofi kala harin aan la garanaynin sababta ay ula hartay, sida farmaajo, muuse biixi, xasan sheekh, kayre iyo kayrkood aanay kala harin. Noqo qof dhamays ah oo maankiisu dhamays yahay oo daacad dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo qofnimadiisa iyo allihii iyo arligiisa iyo ummadiisa u ah oo adigu aad ka mid tahay. Ha noqonin qof qaybsan, ee noqo qof dhamays ah. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan gudagalo, waxaan doonayaa inaan idin soo gudbiyo, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaad aad u fahantaan. Waxaan rabaa inaan u socdo, inaan ka hadlo oo aan idin soo gudbiyo waxaa shalay iyo maalmahanba aad samada ugu jiray, aad looga hadlayay baraha bulshada, haddii Ilaahay ku roon yahay maasheeyey askartii ama wiilashii Soomaaliyeed ee la geeyey Eritrea. Barnaamijkaygu kaasuu ku saabsan yahay, iyo waxa aan doonayo ee ay tahay inaan idin soo gudbiyo, waxaan marka ugu horreysa u mahadcelinayaa, waan halkan uga mahadcelinayaa dadkii Soomaaliyeed ee isoo wacay, dadkii Soomaaliyeed ee wax ii duubay, dadkii Soomaaliyeed ee door bidayay inaan arrintan ka hadlo, igunana tilmaamay inaan ahay qof wax un og oo xogogaal ah oo dadkan baraha bulshada ku jira ugu xogogaalsan, qofka ugu xogogaalsan, igu tilmaamay isla markaasna ugu run sheegsan aan waxba ka gaban. Waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Anoon qof qof idin gaarin 100 qof oo dadka 2 barnaamijkaaba ku dhammaanay. Waxaan rabaa marka in aan marka ugu horreysa ku ibo furo arrintayda. Horta waxaa la yaab leh in aan haddana maanta noqono anigoo anigu sheegay, inaan maanta haddana noqono dad cusub oo aan weligood maqlin. Waad ogtihiin oo 8 bilood ka hor ayaan masawiradan hadda meesha lasoo dhoobay ee haddii Ilaahay ku rooyay wiilashii joogay Eritrea ayaa lagu soo dhigay. Bejkigaad ka heli kartaa, Facebookigaad ka heli kartaa, iyada oo sawiradaasi ay laba nooc isugu jireen, kuwa run ah iyo kuwa fake ah oo laga soo qaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, ama dagaalkii labaad ee adduunka, oo dad afrikaan ah oo lasoo sawiray oo dhibaataysan oo ciidan ah, oo ciidankaasi ay ahaayeen ciidamadii laga qaaday waqooyi galbeed iyo Jibuuti ee Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku dagaalamayeen, oo jooga Burma, oo dhibaataysan, oo duruufaysan, oo cidla yaala, oo ah addoon, waa nin la addoonsanayo
nin xoogiisi ma iibsan asugu yahay xoog xoog si wax weyn lagu qaaday waa nin gumaysi leeyahay marka askartii Soomaaliyeed iyo kuwa afrikaanka aha ee laga qaaday wadamadoodii laga qaaday ee ingiriiska iyo faransiiska qaadeen ee calooshooda u shaqeysayaasha ay u bixiyeen kuwaasa masuulada qaarkood qaarna waxay ahayn qaar run ah waxaan soo dhigay facebookayga iyo maxaa iyo bejkayga aniga uga hadlaya wixii aan ogaa intaan ogaa waxaa daba la yaab leh in maanta dadka ay noqdaan dad maanta ku baraarugay oo ilaah kala qaaday ama maanta rumaystay waxaan doonayaa marka inaan arrintaas wax ka yiraahdo midnaan iska ilaalino hebelow heblaayoy ama siyaasi ahaw ama shacab ahaw ama ciidan ahaw ama agoonyahan ahaw wax walba aynu ku qodobayno innagoon farmaajo xaggiisana xigin cid kale xaggeedana xigin laakiin dalkeenna dadkeenna diinteenna iyo waaqica anagu isxajinayna xaqa iyo waxaa jira waayo taas unbaa dana waxaan doonayaa haddaba inaan idiin sheego horeyna waan u sheegay haddana waa idiin sheegayaa mar kale waa run oo way jiraan markiina idin iri oo waa run oo way jiraan united nationk aan ka hadlay united nationk ba malaa'ig soo degtayba waxaan ka hadlnay haddii ilaahay ku royay maaragtay ii sheegay hay-adda xuquuqal aadamaha bay qaybta u qaabilsan united nationk waxaad moodaa dadkiiba waxaa u rasuul ah rasuullo cusub oo united nationk waa run anaa idiin sheegay way jiraanoo waxaa na iri sidan maanta aan u leeyahay horeyna waa uu yiri haddana waa idin oranaya dhegeysta marka ciidamadeenu way jiraan waxaa la geeyey eritrea si siraha loo geeyey anigu in si sir ah markii hore loo geeyey intaas ma ogeyn laakiin waxaan yidhi waa la geeyey oo maxaa loo geeyey maxaa ku jaban haddii la geeyey waxaan doonayaa inaan farmaajada ka xorowno inta kalena xor ka ahaano waxaan rabaa inaan waaqaca usoo noqono horta xaq ma u leedahay dowladdu mase u baahannahay in ciidamo naloo tababaro ma wax curadaha ma wax cusubaa mise awalba ciidamo waa naloo tababari jiray ciidamo waa naloo tababari jiro gadar baa la geynayay oo waxaa la geynayay ethoobiya oo waxaa la geynayay jibuuti oo waxaa la geynayay uganda oo waxaa la geynayay turkiga oo waxaa la geynayay meelo kala duwan weligeenba waynu lahay haddii la geeyo eritrea maxaa ku jaban anigu ma arka wax ku jaban de wax ku jaban anigu daahir socdaal ahaan ma garanayo waa haddii looga dan leeyahay ciidan soomaaliyeed oo dalkan wax u qabta oo dalka u shaqeynaya qof maa egado qof maa haddii ciidan eritrea la geeyo eritrea waa dal shisheey ethoobiya waa dal shisheey uganda waa dal shisheey waa la geynayay awalba soma idaan garan waa la geynayay oo waa lagu soo tababaraya baahideennana keentay burburkii ciidankeennu ku dhacay baa keenay in ciidamada la geeyo meela lagu soo tababaro baahidaa keentay marka waa goormee laakiin waa marka ay ku dhidban tahay wax dhiraa wadaniyad waa marka ay ku dhidban tahay wax la yidhaahdo in ciidankani uu yahay ciidan dowladeed loogana dan leeyahay ujeedka waxa looga dan leeyahay unbaa muhiima waxa looga dan leeyahay ciidanka meel la geeyaba haddii turkiga ciidamada la geynayo loogu talagalo in dalka lagu burburiyo in farmaajo uu ku digtay tareeyo inuu dadka ku diro inuu dadkii ay ka dhasheen ku baabiyo taas ha qalada turkiga haddii la geeyo ama eritrea ha la geeyo ama turkiga ha la geeyo ciidanka waxa looga dan leeyahay unbaa muhiima haddaba anigu daahir socdaal ahaan anigu dadkan iska maogtahay cimrigayguna ii quuri maayo caqligayguna ii quuri maayo caqiidadayna u quuri mayso inaan been ku lamaaneeyo waxaan sheegayo runtaan ka sheegaya ciidankani way jireen laakiin aniga waxaa iga madoobaa waxaa loo wado sababtan imika soo baxday ee hadda ii cad baa iga baanan ogeyn aquluba daalacna de mi rag wasiiraan ogeyn ra-iisul wasaaraan ogeyn baa laga yaabaa ma qaadanaya inugu dembigiisa waxaan doonayaa marka inaan idiin sheega mid ciidanka looma geynin ciidan soomaaliyeed oo sida kuwii eratel kuwii la geynayey
meelaha kale sida turkiga ciidanka la geynayo oo kaleeto looma geynin eritrea. ciidanka la geeyo meesha la turkiga waxaa loo geeyey ama turkiga oo noogu tababaray ciidanka inay noqdaan ciidan shabaab la dagaalama militariga dalka, booliiska dalka, waa kuwa dalku leeyahay. Kuwani maxay yihiin? Kuwani imika ii cadaatay marka aan firi anigu dabcan waad ogaan kartiino soomaalidu dawatan iska qabyaalada badan. Hadday markay sidaa tiraahdo da ku qadi maayo, seenan ugu qadin labada guriya kan farmaajo iyo kan qayre oo labaduba ugu xogagaalsan arrinka isaga ah, waxaan ka helaya waa qofka ugu dhow ee warka heli karaan. Sidii aan idin kugu sheegay, uqsimu billaahi alcadiim, ilaahay magaciisa idin kugu dhaaranaya, 6 iyo 8 midda ahad maqaano ka hor intaan qayre is-casilin baa anigu ogaa in qayre is-casilayo. Uqsimu billaahi alcadiim. Oo waxaan idin dhihi jiray 6 dadban baan idinkaga sheekayn jiray, waa iyadaan rabaa inaan dib idin celiyo. Barnaamijkan 30 daqiiqo igu socon doonaa haddii la intaasaan looga faa'iisanaya. Oo maxaa idin oran jiray? Waxaan oran jiray 6 dadban baan oran jiray waxay samaysteen, waayo labadooda inay wada joogaan. Ta waan u baahnay inoo wax badan baa la qaban lahaa. Maxaan u hiiliyey? Maxaan doonayay hawadii lasoo xiray, ciidamadii lasoo dhisay ee wanaagsanaa, maxaabiistii lasoo deynay, iyo wixii lamid a iyo ardaydii iskuullada la geynayay, iyo miisaaniyadii dhulka loo dhigay ee maanta ay leeyihiin, waa tuugsanaynaa iyo $1 nala siiyey iyo dhulka meesha. Waxaan ka fakarayay hadday labadoodu meesha ku kala tagaan maxaa ka soo bixi doona, yacni leggan dhulka ku haynaa, legga iyo sagxaddaynu nala, taasaan filayay. Nin weynaan ahay wayna soo baxday. Waxaa kaleeto yemyem iyo qadaadweyntu ku hadlayaane maanaa yacniga ahe maaragtay ii sheegay inda sarcaadkan ay waxaan wasiirada isku sheegayaan ciyaalo suuqan anigu qiimeyn maayo, laakiin da waxa adiga waa gaciga qof walba waa u jeeda, wax walba waa loo jeedaa. Sagxadda adigu ma bedeli kartaa? Sagxadda waxaad ka dhigtaa madhabardhabara, madaxa ma horumarba, ma daciifidba, ma dhexdhexaadba, waa garan kartaa. Marka macno kale looma yeeli karo. Soo marka maxaan ka hadalkayga ka wadaa, waxaan tan naftirkeediiba dib ugu noqonaya. Waxaan ogaa marka waxaan oran jiray waxay samaysteen kudrad kasoo bilaabatay xil, gaartay saaxiibo, gaartay haddii lay kuu roon yahay muxuu ahaa madal, oo madashaas oo ah mid kala qabanaysa iyaga labadooda kale oo ka madax bannaan baarlamaanka ama hay-adaha dowladda ka madax bannaan. War waa imika samaysta oo haddaad wax isku haystaan iyagu haydin kala qabteen. Waxaan kale waxaan oran jiray maxaa noo soo baxaya haddii labadoodu kala tagaan. Sidaa aawadeed waxaan ka wadaa labada guriba waa ka war heli karaa. Waxaan doonayaa marka inaan ii sheego ciidankani maxay ahaa. Ciidankani waxay ahaayeen ciidan si qiyaana ah loo qoray. Waxay ahaayeen balaanadii 3 ee balaan A, balaan B, balaan C ee farmaajo mid la doonayay in lagu furiyo. Yaa dhisay waa u noqonaynaa. Kow, balaan A waynu ognahay farmaajo 100 iyo 1. Khayre farmaajo waxay ku kala tageen xisbi nabad iyo nolol la yidhahdo noo samee farmaajo, naqana aabihii meesha, anigana madaxweyne ii sarax iyo maya waxaan ka tegayaa, lagasi baan ka tegayaa. Marka labaadna anaa kusoo noqonaya. Taasi waxay keentay inaan laysku qadarinin ra-iisul wasaare, xidid, qabiil iyo toona, laakiin laysku qadariyo warar soo noqon maysid, sooma noqon kartid, iyo anaa haystaan anaa soo noqday. Cala kulcas ay kula tageen. Marka saddexdan balaan ee farmaajo waxay yimaadeen marka qayre iyo farmaajo ay kala tashadeen. Intaysan meesha ku kala tegin, markay kala tashadeen bay timid. Farmaajo marka wuxuu doonayay in uu ku xoojiyo oo waxaan ciidan lahayn, balaan aan ciidan lahayn lama fulin karo. Xoog aan ciidan lahayn lama fulin karo. Farmaajo intuu waxaan kasii fikiraya hadda ma ahayn. Xasan cali qayre inuu damac ku jiro goortii uu ogaaday hadda ma ahayn. Xasan cali qayrena goortii damac u galay hadda ma ahayn. Soo maydaan gara. Labaduba marka waxay isku hayn eeg, meeshaas wadaniyad maaha. Inta ay wax qabteen ee wadaniyadda ka qayb maaha, wadanaysi gaar wey. Soo maydaan gara. Yaa ku gar leh, yaa qaldan, waa dood kaleeto oo aan markaas kabacdi ka doodi karna anagu iyo wallahi inuu u daayaa gar ahayd iyo mayane inuu isagu dhisay ahayd. Xasan wuxuu qabsaday waxa la yihahdo war dalkan dadkan soomaaliyeed wadaniyadoodu waa xiise, rabitaankooda iyo jacaylka madaxweyne jecladana waa xiise, dantooda guud iyo aragtidoodu waa xiise,
كوم صومن نقن كرتيد مدح وين صومن نقدين ولقيس لما لما عرق دت كنا كمان في عندي ذي هالنقاب ماش قعنت أنا هكسر يحس بي ذي بالأقلية ما أنت حس بي ناقص قال فوف كيسي مدح ويننا أنا يشرح أذكر عبي ماش لو قدومي يحس بي أنا نقو هراني أوت أفرت سنة وانا ما كده ما يصير إيه مايا مركا يا جرل يا جرل ترى تسوى ضوض كرو جرا كتشيغا ماركا فرماجو او كتشينا يي ان او بلان اي بلان بي بلان سي لي مادو كديبنا او حوق حوق كفوليو حوق حوق اسنا عيدان او سي سميسو اسا يا فاد ياسين اي او غار هيد ايغا ليميت ايغا انا سمي منو يا ماركا عيدان كان ماركا وا عيدان او هل ابورن سيدا ارغغيس او كرتو معانا كتب يا تشكيلي عيدك عيدك مع الجوقري حب تشكيلنا أي الجوقري سيد على الشباب أوكله أما ما قرنا يساعدك الدروجة دي إيبيا جنجز كدروجة دي إيبيا أوكرتها سيد أي عروته وتشكيلي أنا أوكرتها وعرور التشكيلي ورصو تشكيلي وحد دونا هروشو أو قدر تقول عايزين حتى فان سنين فري قدر عيدك اللي جي قدر إذن كاللقي محاكو رعي نفس الكودة ورناري ميل قبو ملي لكن دن تاكل الدوين مذواد دن قود والرئيس الوزاره أقياي وبرلمان كوغي انكسون برلمان بتشرين وقمد وذا أقتهاي إيه قار روغو تلقلي إن ما في أهان لوغو أذيك سدو مام أولكان لوغو قبصدو كرسيقا لوغو قبصدو لوغو هايستو إذا ما دين مركز سايا مركز إياه صوت تشكيلي تشكيلي تسا علي يروك لدلا ضد ضي ضي آه أن وحبك حشون أن لقن حيرين أن دين حيرين أن أركتير هين أن أقوان هين سيدا حنتو بيو كرأيو أليير أو كرأيو وقتنا كنا وحانا هين مركي أن نبض إيو نرو هين إل أي مارتي وحش غينيين بان وحانا هين نبض ذاتك اللي جي حيوك قودنيين تا لابا نقيف سنين أنا إذين ورميه وانت صواليد قودهان بان وشيغي وحانا نقيف سنين waxaan ila xogga go'dirinta oo qof weyn qof dhaxdhaxaad ah iyo qof yar barahayd ayaan laba qaybo doonahay labada qaybo doonahay qaybi waxay ahayd qayb aragti fog leh wax garanaysa kana biyadii sanayd oo cabir ka soo qaadata digjiga oo xor xorriyadna ma baahna ilaahay qeyrkiisa oo loo sujuudo dumarkii soomaaliyeed ee qudhoodo maqan oo la iibsaday xasan sheekh marka aan ka hadlo doonaa barnaamijkan uga hadlo doonaa doodi uma dhawd soo jeedi ag aan horta ka madax banaanaano hawiye daarood hebelow farmaajo xasan cali qeyr xasan sheekh maxmuud waxa horta aan ka madax banaanaano waan horta waxa ka madax banaanaa si aan u noqono dad waxa ay ka hadlayaan sal u yeeli kara wadana qaadan kara waxaan marka nabad iyo noloshaas أما حيوغا قودريتي وحال دي جري لابد أس قيبو دي قيب سينا وقيب أي تاي تغو حق رانايا أو كدولام يا أمد ديدن أما كسو يعني عبر كسو قاتا رؤذي إسعوني سيه البهد عوني سيه آدو قيدين مركا أكتدا نيف روحور نيف روحور عنا يا لاركو إذا ما ديادو قيدين بقول دولار حتى دن قادين قريو هو يدا آد أو واحد نغان عيدان أنا حين دل مسوق ماسوق إيا بوبكي lulki shacabki Soomaaliyeed ee oo san waxba ka hanbay ee qarkood uu iibsaday oo lacag siiya abakar waxa la leeyahay dumarka caanaha inta soo iibsada si iibiya waligeed dunida kama dhicin waxaan ka duuleynay oo aynu diidanayn dumarkii Soomaaliyeed ee hilbahoodii laga raadiyay Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka raadiyeen rasaaqada ay dhunta mariyaan taas ayaynu ka duuleynay iyo jigjiga xurmaha iyo haddii ku ruuxay Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka nacaa kan islii ka dhaca wax noocaas ma laama ay jireen waxaanu ku bedelnay oo aan la dhacsanayn wadalkeena waaweyn wax garanaya ee ahaa xoogaga wadaniyinta hore maxaynu markaa ahayn waxaynu markaa la soconay oo aynu la duuleynay ciidda madii la dhisay ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa lacagtii loo kordhiyay iyo qiimaha inta la gaarsiiyay hawadii la soo xoreeyay ee gacanteena ka maqnayd gumaysaha madow ee adoonta ee heesteen waa inuu ka duuleynay ardaydii caruurtii Soomaaliyeed ee danyarta ahayd ee qeyrkood iskuulada la geeyay ee iskuuladii la geeyay aan ka mahadceliyo 56,000 shan iyo lixdan kun iyo iskuuladii loo gacantooda laga soo saaray dadkii haystay ee Soomaaliyeed
عرورتها سنة عرور ضيعا وعينو كدو ليني وعينو بس برتي ماذا ما انت قادر كاركتان وعيابا انو حسن الله دولي ما حبيستي اللي سودا ييبانو لدولي نوكو سندرينين مركا وحبينو ديدنين وحا كدو انا عرورتها سنة الله دولي حسن على غيرنا لما اينا صعون فرباتنا لما اينا صعون لكن دمتين الله صعون مركا جروب جروب كاسو اها حيوكا قو دنيا جروب نو حيوها جروب ضي ضي اه او هوتيل لدى كو قيلة او هوتيل لدى لدجي او العقل سيو او لي يرادو هدي لي كورو وضي ضي قان وقع كرو ربحي كرنا ملاي او علي ركمدي او هدي لي كورو يهي او كمدي هاي يا كمدي هاي يا مرة وانا نقف قف قد عدي شو لكن نوع نوع عسا جرو هوتيل لدى قنو شحاد يلف لف يقيلات يكونول او انا واح عرقتي لهاي ضد نوع عسا جري جروب كسر الله دري مركب ضي ضيعة أي واحد اللي يري صوت تشكيلية أسكرتن سيدي الله صوت تشكيلية سيدي اللي جوسه كحيل اللي هي رضن ساسان الله قال ويا يا قري مركب يا نقري اسمع سألو فهم وي سألو قرم وي سألو أرك وي وسؤال تاسان الله بحنا واحد قري وفي رصورتها وزير كشان لكم أوجيه رئيس الوزراء هم أوجيه فادي ياسين يفرمات حاجة إلي رئيس الوزراء هم أوجيه وزير كشان لكم أوجيه تريع عينك قبل كسر مأوجيه إيه مأوجيه دليل كور برلمانكم أوجيه يا الأوجيه يا الأوجيه فرمات شو إيو نكلي رادو فادي ياسين والسؤال مال تالا وعمر قرينا مركال الدولة لكن قضوا ولو ولدي ويعلن ما اوغي وما قليسين بارلمان كورتيس الويدي ما اوغي سؤال مركا ما اوغي هاي ما سم اوغا قولوا بدال عميات هذا وسد كو اوغاتين اوغي وحنا دي شيغيا ان لا سو تشكيلي اكرت دفك لو ديري وا اسقو كلي وا فارح قرو كلي كي محلي جلي مغلي فارح قرو كلي وا هدي لي غورو نينك لا يراد مغيسا مخو هاي شيغ هبل قرو لي عنق عايرو كلتو او هدا ماشي لا جايو موريان كا يو كلي هدي لي كورو علي يرو كلي ددك مارت موريانتا ايو داي ديغا ددك نو عاصو لو درما لما سبيس ان هبل غرا دلي ان اما هبل بروفيسور يا اما داي ديغا وها كميدا ان ارتيغي حسن نينك لا يراد حسن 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 قال لي هذا حسن شغال نور او ميلو كغل اسو ميلو كغل وا داي داي عذري بوالله حق انا داي داي لا حق اسم داي داي لا معنى ما سوي خوف انه معارض اسكدغو اما محافظ كلغو لكن قفكو واه ايه ادغو وا غران كرتا داي داي وا غلا غران كرا قف كاستو او واه غرتا ان وا غران كرتا واي دات كاس رود وري غيان وريان بولالين كقودن yaan bohola laydin ka qodanin yaan laydin abuuranin yaan wixii la doono laydin ku sameeyay calayn u hafoojignado midna yuusan idin yeelan noocay aadan wa in aad adigu wax yeelatay yaan lagu yeelan dalkan idinka iska leh la idin lama laha waxaan rabaa marka arurtana waa arurteenii dadkana marka yaa loo diray nimankaas loo diray nimankaas arurtan kale waa la soo tashkiiliyay okay marka ma ku dambaabi karnaa ninka la yiraahdo odowe waa loo diray odowe waa dayday haddii uu kamid noqdo kuwa loo dirayna waa dhici kartaa inuu san waxba ka ogeyna waa dhici kartaayo inuu inkirayo kuwa daydayga ahay loo diray hadda waa u qalma oo waa nin noocaas u samaysano waxa uusan maarata taaj uusan awood u lahayn qaadina karnay korka ka saaran isagaanba la kici karinba jawaaninaha korka laga saaray waa weyn ka culays badan taliyaha ciidanka qalabka sida ma qaadi kariyo waaxid mooryan waa istaagi la yaab way ma og yahay مدي وين دحي كرتها ما دام مورينتي لا ذيك سنة يو كمذا وين دحي كرتها إن الله درسن نو دحي كرتها واحد دول دو كمذا دولة نفط كذا أيام إن بدن وحب كوجين ما دام وحني أي هايين وحقف ليه هاي جنجسنا أي ليهن دنا جارنا اللي ليه هاي هولا جارنا اللي دول يلقوا فشل سدح لا وحال الدنيا اي اي بي اي سدح لا دنوت اي فرماجو اي بقول يكو هدي لي كورو لا بسنا كو درسو اي هدي لي كورو يا مدو دو رال مدو دو كو حاول اسغ اسغ هوس كغا كو فريو سدح لاس وخي كسو بخا سدح لاس بلون بلان ميد كميد عمل لا ميد كميد هو ربا انو كو فشدو
حقنا كتشوفه كوسنا حقوده إذا كاسنا سج سياسة فوركي أي سك كاسنا إيطاليا حقنا كتشوفه وحسيلة هي مادية إن أي دعوي أو أرنت أي سيش غين كروي ذي أو ركض دبت تجين أو هدي اللي ذي كذا اللي جاي دمركي هذا كيسيره ليسيه متكارن iyo hadii la idinkeeda leeyahay meeshii la dhihi jiray magaceedii ii garo ee la dhihi jiray shirka ofishaal ee iyo bermuda taasaa beenu soo watiyaan lahaa markii john la weeraray jacfar ooda soo jabi jiibtiisii soo fuul maka iyo jidkeedii jilba dhigay bermudo gaan falax jartuu degay jabhadii farmaajo iyo jahadiidkii waalaa jugti yeertay fulayadu jaqafsade ma joogin doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobkoo jilay waxaa la yidhahdaa waxaa sida jilayga dee aan qadda ku riiqan jiray ama koobabka dhoobada laga sameeyo iyo wixii lamid a doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobkoo sibid lagu jogsiiyey durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcanaa ma boocba jilcanaa ma boocba naga jebiye weysadii wuxuu mana dagaalamin haddana dee wakaasoo wada arkaysaanoo farahii naga dhiigeeyeen yaa naga jebiye weysadii baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqalle intaan jaaha laystarin maa jilkood ogaadaan nabaddana jeclaystaan waa anigii lahaa. Taasaa waxay keentay in waa beenta la yidhaahdo mana samayn kartid, laakiin ciidamada noocaas ah iyo maaragtay dad iska anyaanyufa oo sida cali carool ku jira hasoo kaleta uu doonayay oo ciidamada uu kamid inuu dadka ku haysto buu doonaya farmaajo waay waxaan rabaa marka yaa wax ka ogaa waa baab gooniya ciidan kuma jiraan hawaa jiraan yaa inoo qariyey dhowr qodob baa inoo qarisay ko waxaa ka ah kuwan mucaaradka sheegta baa kamid ah kuwa noo qariyey. Eg, haddii aad mucaarad leedahay danta guud yaqaana, haddii aad leedahay mucaarad ilaahay ka cabsada, haddii aad leedahay mucaarad dowladda kasoo horjeeda oo uga soo horjeeda waxa ay qaldaan oo alla yaqaanaho iimaan lahoo damiir lahoo dhaqan leh, dowladda waxba kuma dhex qarsoomi karaan, ceebaheeduna bannaanka imanayaan. Laakiin marka uu jiro wax mucaarado ka ah oo dayday ah oo aan damiir lahayn, oon shaqsiyad lahayn, oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oo un ka rido keliya maankooda ay ku jirto, maxaa kuu qarsoomaya? Wax allaalo annagana caqli baynu leenay, namari maysa waxay noo sheegaano been bay sheegayaan, waxaysan dowladda samayn bay sheegayaan, wixii wanaagsanaa ee ay samaysay bay dhaliilayaan, ciidamadii bay siyaasadaynayaan sida farmaajo u siyaasadaynayo soomaaligara iyagiibaa siyaasadeen. Taasi waxay keentay inaan mugdi galno arkina weyno waxa jira, waayo anigu aamini maayo maxasan sheekan wax ka aamina, matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa ilaahay baan idinku dhaarshay xasan sheekh. Markaan anigu aamino akbar munaafiq diinta lagu islaamo inaana khadiijo diiriye iyo xasan sheekh iyo ninka la yidhahdo ebe ilaahow haddaan kelmad ay yidhaahdeen kitaab jaamaca haddaaday imareen wallahi inaan yeelin, waayo waa caarifsanaha waa arkaa waxay yihiin inaan u jeedaa. Huud iyo caam hadday isu keenaan, hadday isu soo qaawiyaan, hadday dhar soo xidhaan, wallahi inaan qaadanin, waayo waa faysal cali waraabe iyo adna aadana wax ka yeelaa, waa kasii xag jirano waa kasii liitaane, ma qaadanayo. Maxaa yimid marka? Waxaa timid waxay sheegaanba inaanu been u qaadano, waayo intaasay been sheegayeen. Wax inay dhismaan iyo dan guud iyagu ma danayaan, iyagu waxay danayaan sidii wax loo dumin lahaa. Haddii marka farmaajo uu dadkii baabi'inayo, hadduu ciidamo gaara dhisanayo, hadduu maafiyeynayo, hadduu shabaabeynayo, hadduu dalka liqayo, hadday yidhahdaan waraaduu liqayaa, warwaakiiaas kusii socdo, warduuntiisa kasii muuqataa, afka waa hadda gashtay, yaani mayno, ma maqli karo, ma maqlayno, waa nagu degi mayso, sababtoo kuma naqaano dan guud baynaan ku aqoono, waxaan ku naqaanaa dan gaar ah iyo anyaanyufnimo dhaqan xumo ah oo aan mucaaradnimo ahayn ee ah wixii sanba hala xumay. Marka labadii baynu dhex galnay
فرماتشو خائنة او دونية انو عيدن كي سوماليات شخصية يستود دبترا اي هالكاس كوبا بقان او لان يردين اي ارترا كوبا بقادو او دن قود ايسان كو مقنين او كو هوغانو كوبا بقان او بلايه كو عرقتو فرماتشو نوع ايو كوي كلاي انو شاقي لها اي معارض كشاقين اي او عن داعب اهين او دونية كرسيقان كرربا اي كاقنع سدان سياسات قنع سيوتا حسن شيخ قال لي ما انت اقرا لك را مسوق ماسوق ايو هدي لي كل ورقه اقرا لك را اوي وما انت ليه دمر ليه ما انت واحد اللي يبي ويل البال يبي ورا ودمر كدي بيسادو او انا مرك اسلام مرك ما هو سو دعيسا ورا وربحان و خنو شيغي اورودو كو ادو دمر كدي بيسي جيركودي اورودو بلا ادو ميل كو شك دمر كدي بيسي وحنا او قادنيا ان ايسان عرورتني جيرني بين سبتو اسيغان و خن كو اقانا دقن حمو بين يهدي لك بين شيغس يهدى سكدريس يه منافقت يه للبوبس يه ناقة إيبن يه إلهي غير كي كسجك سجودت يهدي لك كورو يه وعلي لذا مقرانا يسايي سوماليا سومالي قلبت وطوب بياسكالي تجري وحر حريدنا ومباهنا إلهي غير كي يولو سجودة يه رساقت ملحن لغا دونو بانكو عقارنا تاسي مركا مركو يشيغو إلى الحسن شيق ومعارض شيغنا وعنكو تساقالي ماني ق هذا واي واي تشتى أقول وواحد ما آمن أنا شيطان آمن ماي أك من عن شيطان ما كو أقارنه أنا هو إبليس أنت إيه ما دوري بلا اسمع تري هدو يرى سرادة شك ما سرادة يقلي بس الله يوري سرادة وتك كله يا شيطان كو سرادة وتك كل نوم عقد شيء وايو شيطان خير ما بك يا رب هذا استغفر روح شيء جي وين يقوه هذا استغفر كروت كم شيء جي بعد هذا بعد هذا أنا سلاي أنا وجد مبكلي marka waxaan nahay ba walaal waxaan wax noo qariyay waa inkaar qabayaasha labada dhinac in waxaan nahay dad la rabo in sida basasha ama yaanyada ama tamaandhada la goobeyo koowaan kala goynaya waan kala goynaya marka sileen dawo bergi oo ati laydin dilay laydin layay diginta raga dhiga diyaarada marta war yar hina walaal nabi gii la hargeysay ka ciiso hargeysay duqeynisa baan badan beerka baray ku goysa ama meel kale waa runo meel kale waa ka duqeynisa laakin magaalada hargeysay mu duqeynina hareeraha duqeynisa waa iyaga ii amhaara isla socday duqeynisa dalka duulan ku ma la sheego deber giiba magranaysa ee 300 iyo konton askariba بقول يا لبي يا لبا تنكم عيدا أو فقشة أي سدح بقول يا كم تنا سنة ميوس وقلنا هو كي بيك قاتل يا أخي عقل ما أهان دت كي مركز دت كنوع عصا باوح نو شيلي لنا أولبا إيه عصا دت كي مركز معارض كشجرة وضد نوع عصا وضد إيمان كونساس وضد نم ضد نم كونساس كي كلامه وهو أركي إني سدت كي آمنين ما آمنين ورم واحد رتب كسم يسوع isagii baan lagu tagriflay markaa dana farmaajaha si uu kursigaas uu joogo aqle ma jiro isagii baa day daya naftirkiisa marka arrinku waa sida ma doonayo hadalka inaan si fogeeyo hadalka inuu ugu sii dheeraado waxa rabaa inaan idin sheego ciidamada dareen wajireen dadkan qeylinaya waxa rabaa waraad badaw yahay badaw u dhashay ma sheegayo shacabka kuwan sheeganaya wax damqaya adduunyada maxaa resultiya maxaa faa'iido maxaa dar ah inta sarba aan ku dhamaayo hadalkayga waxa dana ور فرماتش هو الودع ويني وحني إيه أيضا كني هو يتيرهن إيه وحن ربنا إرتريا وضعيف أي إرتريا وقاتشو إرتر وحسي معنا نص من ماي وحنا نص من ماي إنه لا يقول أنا ذير وأيو ولا كي علي الصحبة لا تدور ولا هي والله هيك مثلا سو هذا حلو قال بانا من فهم يصير وحي مقدي يقتل نوادي الشيء مثلا نباهنا مرك ما نباهنا وحنا نباهنا هاي قيلوا وحنا ترتوا الدنيا دعوة فرن فرماتشو وحلقو جين كرا محكمة وحلقو جين كرا برلمان مليه هو دكتين برلمان مليه اج وحن عيال سوق هري ريالي انك هري ريال هذا مودي انه دمبس كسر لح بحي يا وحي لما اذا يا قبل يقفع يسي كرونها قريبين يسي يا بلايو معاه ايجي هو بلايو كل فسطه ذي وحده ماشي يعي خديجة مريي يو أدري يقول يا تيل دي جري إنا تحليل يو وحسن نو برلمان بركة برلمان ما تري إن عالم كلا قد دعوة إن كان هيك لسوي استاجيو وقصب إن إمرش صور كل إنتين أنا يقول ما أورن كلا إرتري كده قال قليل ما بيه كرو ما أوجي إلى هي بيجي أوجي لكن إن ظروف هذا جي مش أس كل عين عيدا كنا نعيسن شرعي مش كنت جنب الود دعوين كرا إن وإنه كتوابه
عقلي بان ترين دارين بان ترين ضمير بان ترين ودغنيمي وكتشواب لها او مركز وحتى ويصود دريا معاك دبي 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 صود دريا هو دبي عن ضاب الهيني وحبا ما قوي دبي عن ضاب الهيني وحبا ما قوي دبي صود دريا عن ضاب الهيني يا خديجة ياسين يا فهد ياسين يا ايبان ذو كل هرشد waxaa soo diray markaas iyo iyo tan war iyo tan laba rab waxa la rabaa xigmad dadka qancida oo ay ku qancaan arurtana maqan waa ciidan Soomaaliyeed Sooma hadlaan argagaysada dadka kuma haysin kartid dadka ma haysin dadka xukun kuma haysin kartid dadka kuma haysin kartid afduub waa arur afduuban xasi shaqo xur waa la iibsaday lama iibsane nin bay dadan ka gashay meesha ayna joogan wax kale loo haysto dadku waxay leeyihiin lacag baa loo haystaa oo markii isaga iska cumeeyey siyaasadii arrimaha dibadda farmaajo siyaasadii arrimaha dibadda khayr soo dhisay oo soo qurxiyey markii uu baabi'iyey cunqabateynta la saaray ayaa balaaya aragtayo lacagtii Eritrea ay sugeysay loo waayey dabeetana Eritrea waxay meeshii caruurtii ugu haysataa afduub sumaydan garan ayay caruurtu ku haystaa bay leeyihiin anigu ma ogi taas anigu baa arsa markaan ahay ma ogi laakiin waa wax dhici kara waxay dhici karana waa la sheegaa waxaan dhici karina ma dhici karaa anigu waxaan leeyahay waa wax dhici kara laakiin allah waclam ma garanayo waan rabaa laakiin maxaa waxaa soo dhan looga maarmaa in ciidamadu ay taabarka usoo dhamaaday inuusan usoo dhammaanin in lacag loo haysto war waxaas adigu kuma quseeyaa ciidankeenu sharci ma aha maya waana sharci ku qaadaa waa inaad sharciga la tiigsataa heegna lagu soo taagaa ninkan sharci ma waana ognahay inay sharci ahayn waxaan rabaa marka dubba aan daab lahayno waxba kama difaaci kariyo awood uu dood ku keena xataa doodiisa dib ugu fiirsada muxuu yidhi gado gado dadku weeciyey war maxaa gado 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 waa dhul Soomaaliyeed waana arrin ku kooban Kenya oo diyaarada kusoo weerartay oo caruurteenna meesha ku laysay oo guryaheenna ku dumisay maxaa nooga filan hal amar oo ah keligiin soo kuma duuli kartaan waa inaan aan wax ka ognah waa inaan wax ka ognah markaad duulaanka soo qaadaysaan al-shabaab dadkeenna uguma marmar sioon kartaan bas inta sabab ku filan hadda soo diyaaradii ma aysan furin maxay u fureen dantooday u fureen dantooda bay u fureen oo maxay dantooda tahay Ethiopia cirka gashay oo maxaa qadkii iyagu ay lahaayeen baa xaggii kale u wareeyey marka waa danaysanayaan ku dhowdi tay hadda danahooda marka aynu mid samayna marka dad baynu nahay damiir leh caqli leh caqli aynu isu yeelno sharciyad baa wax loo maraa waxaan sharciyad aan sharciyad u marno in farmaajo la dacweeyo in la dacweeyo ciidama aan sharci ahayn dhibaataysan ayaa meesha jooga isagu inuu sheegaahay muhiima way cadahay dacwada fura haddaydaan aqooninana anaa loo yaro aniga halay soo waco loo yaro arrinkaas wixii quseeya wixii quseeya qaabilsan anaa aqaana anaa idin geynaya anaa idinku xiraya halayla soo hadlo wax waliba waa lacag lacagtaasu maxay tahay lacag badan ma iyaga la wada hadlaysa iyagana idin wada hadashaynaya anigu waa idin ka dhexbaxaya iyagaa wada hadlaysaan waa looyaro ingiriis ah yuhuud ah jarmal ah holandays ah maraykan ah ingiriis ah iyagaasad dacwaday fulinayaan dacwaday oogayaan wax kalaba ma qabtaan badda sow looyaro gaara ma leh kuwani arrinka noocan keliya quseeya keliyaba qabtaan idinku soo xiraya ila soo xiriira nambarkayga waad haysataan wuxuu ku jiraa bejkayga daahir socdaala sumaydan gar marka yooyootan lama rabo farmaajo caruurtan uu meesha geystay ujeedka uu geystay ujeedka loo geeyeyba macna samaynayo laakiin macna ma samaynayso in ciidan meesha la geeyo ciidan waa la geynaya oo kuwa kalataba loo geyn jiray annaga war waxaa noogu fiican ciidan meel la geeya north korea
كوريا سببتو اه وا سو ديكتاتور ما وا ميل ايدن كا كسو بخاي اي برن يين لكن سببتو واخ لو ماشي لو جيي با معنى سمينيسا يا ديباتد غارتا انت سنه دي انت سن دوني يين دي سو غدبيو ee waxaan leeyahay wadaniyadu wax walba wadaniyadu maanta tuugta labada dhinacna aan iska ilaalin war maasantii wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.